warr lagu kalsoonaan karo oo aannu ka helayno ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegay in bartamaha toddobaadkan soo socda madaxweynaha dalkaasi soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu socdaal ku tegayo dalka jabuuti halkaasoo la filaya inuu uga qayb galo kulan saddex geesood ah oo dhex mari doona madaxda jabuuti itoobiya iyo soomaaliya siday wararku sheegayaan kulankan ayaa la filayaa inuu ka dhaco salaasada soo socota iyadoo sidoo kale uu jabuuti tegi doono ra-yisal wasaaraha waddanka itoobiya aabay axmed qabanqaabada kulan saddex geesood ah oo dhex mari doona madaxda dalalka jabuuti etoobiya iyo soomaaliya waxaana kulankan looga hadlayaa <muchas> arrimaha gobolka iyadoo u socdo qorsho jabuuti looga qaybgelinayo mashruuca uu wado abay axmed ee isdhexgalka dalalka geeska afrika sidoo kale warar kale ayaa iyana sheegaya in kulankaasi looga faa-idaysanayo in jabuuti lagu marti qaado madaxweynaha somalilan muse biixi cabdi ilawareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in madaxda itoobiya iyo jabuuti ay kaqaba doonaan isku keenida kulanka madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi goobjoogna ka noqon doonaan heshiis lagu wado inay wada sixiixdaan kaasuu jeedkiisu yahay in soomalilan dib lagu bilaabo mashaariicdii ay hore u carqaladaysay dowladda federaalka ee soomaaliya dhocdooyinkan soo socda ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxda saddexdan dal ee jabuuti soomaaliya y etoobiya ay xaalado kala duwan oo gudaha dalkooda a wajahayaan gaar ahaana soomaaliya oo ku jirta kala guur siyaasadeed iyadoo madaxweyne farmaajo mudaxileedkiisu

sidoo kale madaxweynaha waddanka jabuuti ee martigeliyey xubnahani ayaa isaga laftigiisa waxaa ka taagan xiisad xiisadaas oo la xidhiidha duuliya fu'aad yuusuf cali duuliyahan ayaa kadib markii uu muuqaal iska soo duubay dalkaasi jabuuti waxaa ka bilaabmay kacdoonno siyaasadeed oo weli u la baaxaa degaya waddankaasi